waxaa khadka telefoonka noogu jiray injineer Ismaaciil Gamaadiid oo ka mid ah qoonyahanada qurbajooga ah mudane ku soo dhawow ugu horeen bal waxaad warbixin kooban naga siisaa deegaanka waxaa ka jira duufaan iscaasiliyeed oo xubnihii Cali Khaliif xilalka ka hayay hadii aad tihiin qoonyahankii maxaa idin qorsheysan maadaama maamulkii Cali Khaliif sii dhamaanayo waxaan u arkaa xubnaha iscaasilay deewaan niman sool iyo sanaag yacan ka tirsan markii horena waxaa laga yaabaa inaanay fahmin ama ay arkayeen aanay aad u fahmin Cali waxa uu wato markii ay qoraxdii soo baxday ay arkeen waxa Cali wado iyo waxa ummadu rabto inaanay iswaafaqahayna dee xaq bay u leeyihiin inay ka hadhaan wixii uu Cali qoonshanayay oo ay markaa gartaan ummadoodu waxa ay danta u tahay waan maqlay in qaar iscaasileen kuwa kala socdaan laakiin kuwa ka horreeyay kuwa ayaa ka sii horreeyay inta unbay wax la qabaan nin qof waliba mar buu ogaanayaa maanta waxaynu garan karaa Cali khaatubo markii la sameeyey dadkii dibadaha iyo qurbaha ka raacay ee Cali moodayay nin dan u wada dadkan iyo kooxdii Cali la socotay waxa ay ku dambaysay qofba mar buu ka hadhayay qofba mar buu dareemayay waxa uu ogyahay dad aqoonyahana oo aanu ka mid nahayna ilaal la dhan sidii aanu u sheegnayba waanu sheegayna Cali meesha uu socdo iyo waxa uu doonayo taas baan markaa aad ugu faraxsanahay inay xubnahaasu ay gartaan maanta Cali waxaan leeyahay Cali aqoon darro ma hayso da' mooyaane da'baa haysa da'duna marka qofku aad u gaboobo sida culimadu sheegayaan maskaxdiisu meelo ayaa xirma meelbaa furma marka meesha hadda furana waxay ahayd siilaanyaan la heshiinayaa unbaa furayd tii unbaanu la tegay ilaa London 2012 kiina watay dadkuna in bay kala ogaanayeen siilaaye waa isku waqti bay ahaayeen hadduu la heshiiyo haddaanu la heshiinba waa rag asxaaba laakiin qadiyadii sool iyo salaag iyo cayn Cali ma wato horen uma wadan mas-uuliyadna ugama hayso taas baan markaa raggaana aad ugu ham dad badan oo jooga ama buu hoodle ama lascaanood ama ceergaabo oo sool iyo salaag ka tirsan cid allah ciddii ka shaqaynaysa ee ka badbaadiso Cali waxa uu rabo horta waa soo dhaweynaynaa waxaan kaloo soo dhaweynaynaa cid kasta oo u jahaysan sidii lagu gaari lahaa midnimo shacabka sool iyo salaag iyo cayn iyo in ay xoreeyaan dalkooda gacantooda ku hanantaan siyaasadooda gacanta ku hantaan dhaqaalahooda iyo codkooda ay hantaan oo ay isbada ugu horreeyaan oo ay aqoonyahanadu ugu horreeyaan oo ay dhalinyaradu ugu horreeyaan oo haweenku ugu horreeyo intaaba waa soo dhaweynaynaa sida aad u sheegtay ururka NCM raggii ka tirsanaa iyo gabdhihiiba mar walba fakirkoodu waxay ahaayeen dadkanu ummadda Soomaaliyeed meesha ay ka yaalaan waa meel muhiima waa meel aan laga gala goyn karin dalka waa meel aan cidi sheegan karin cidi afduubi karin inay midnimadooda helaan xorriyadooda helaan dalkooda iyagu maamulaan kiibaana maanta weli taagan oo intii Cali ka lubiyey aan doono inaan ka soo kabanno waxaan doonaynaa marka haddaanu wadi ragga aqoonyahanada ah iyo dadka iyo dhalinyaradii taageersaday ururka LCM ama KSSCba in laysku tashado laysu yimaado sidii looga midhadhalin lahaa qadiyadii ummaddan meel la dhigo cid lagu ogaado isamaduna siday u ballaqaadee ay horga u horbuud u noqdaan oo weliba anigu waxaan ku talinayaa in shir ka horreeya shirkii isbadu ku dhawaaqeen oo isamada u gaarka ah inay yeeshaan oo si degdega booqdo ku yeeshaan dabadna iyagu ay caamiyaan dadka ay danaynayaan ay u arkaan inay qadiyadan ka saari karaan jaawareerka ummadda ay iyagu magacaabaan hadduu qurbaha dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba ay iyagu magacaabaan oo u yeedhaan laysugu yimaado meel la dhigo wixii hore inaga lumayna laga kabto da eego war koox yar ama laf yar oo meel u ordaa meel ma gaarayso Cali bay inagaga filan waxa uu ina gaarsiiyey iyo khilaafku meeshuu ina dhigay kaas baan anagu diyaar u nahay inaanu ka mid noqono hormuudna u noqono aniga iyo jaalayaashay iyo raggii aan iska aragtida ahaynba iyo dadka waxgaradka ee deegaanka sool iyo salaag ay ka soo jeedaba taas baan ku talinayaa taas baan diyaar u ahay mar walbana u ahayn markastana u taaganahay.
aqbalayeenaya sidee u aragtaan olaha ka socda qayb ka mid ah deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn aan ololaha ka socda wqooyi ee doorashada marka hore anigu waxaan u arkaa ahayn waqtigii baadiyaha aruuraha ayaa waxay sameen jireen dhoobo intay geel ka dhigaan bay ku ciyaar joojiyana ka geel badan iyo ka geel badan horta doorashadan maanta ka socota dhulkaasu waa doorasho ah ana ka geel badan oo qabiil ku saleysan oo aad dhin wajiga laga tusay la leeyahay doorasho dimuqraadiya weeye xaqna waxa weeyaan xabar xabar yaa loo kala fadhiyaa taas waa horta u arkaa anigu marka dee xabar xabarta u kala fadhida xabar xabarta cidda Sool iyo Sanaag ay ka qayb galaysa ama loogu buuxsanayo anigu waxaan u arkaa dee waa dad aan iyagu dareenkoodu aan garan in waxa ay ka qayb galayaan aan ahayn waxaanay waxba ku lahayn iyagu waa ku ammaanayaa dadka waqooyiga iyaga oo huwan qabiil haddana inay soo ekaysiiyaan dimuqraadiyad oo qori aanay ku dagaalamahayn ay leeyihiin warqad baanu wax ku kala dooranaynaa taas waa ammaan aan siinayo marka aan dhinaca ka eego dadka reer waqooyiga ah laakiin qaabka ay u samaysan tahay u huwan tahay waxa weeyaan jirjiroolaha marba laanta uu saaran yahay u eg waa qabiil habar habar u fadhiya habar habartaana Sool iyo Sanaag qaab ay uga qayb galaan sharci iyo xeer iyo nidaam iyo mid islaamina maaha waa wax iyaga ku eg ilaahay ha u fudeeyo dibna ilaahay inuu u keeno ma rabno laakiin ololahaas laga wado deegaamada dee dad la haysto oo dhulkiisii la haysto oo dad u adeegaya ay haystaan dee isticmaalkiiba dad baa u adeegaya oo dalka dadna waa ka xoreynay dadna waa u adeegaya weliba waqooyiga ah tii unbay la mid tahay waxaa yimid degaanada waxa loo samaynayo talada dadka marka laysu yimaado ayay ka go-aysaa meesha ay taladooda saarayaan qaabka ay u dhigayaan qaabka ay u go-aansanayaan dad badan baa wax kala dhexeeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn markaan leenahay deegaanadaasu maaha wax ku eg dad keliya qabiilo badan baa degan oo waqooyiga barka ah marka Soomaaliya oo u socota weli federaal dee dadkaasu waxay xaq u leeyihiin sida galmudugba ay u leedahay maamul goboleed dee Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxay u leeyihiin inay helaan maamul goboleed iyagu ay leeyihiin oo ay ka tashadaan taas baana nuxurku noqon doonaa kuwa ay ka midka yihiin ee ay isku raaceen sida Puntland oo kale dee taladii ay ku raaceen Puntland weli way taagan tahay laakiin tabasho ayaa jirta mar haddii tabashadii aanay Puntland weli waxba ka qaban dee wax ku khasbaya dadkanu inay taladooda dib u eegaan oo dib u qiimeeyaan ma jirto taas baanay ku soo ururaysaa waxa dadka marka shirka la isugu yimaado meesha usha la dhigayo talada dadka ayay ka go'deen horena uga go'day oo isbadal hormuud ka yihiin mustaqbalka deegaanka Sool Sanaag iyo Cayn sidee buu ahaan doonaa mustaqbalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan u arkaa haddii dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay isla gartaan mahalakadii ay lagu waday hadday hadda wada fahmaan oo sida ay u arkeen ay ku adkaystaan iskuna raacaan waxaan filayaa in hadday markaa gartaan waxa ay isbadoodu ugu baaqayaan ee midnimada iyo xoreynta ah taa hadday gaadhaan tanna ay taa ku fahmaan in ay mustaqbalka yeelan doonto waji kale oo ka duwan oo ay ku baraaraan oo ay danahooda ku gaadhaan taas baa ii muuqata aqoontoodii baaxadoodii dadnimadoodii ciidankoodii xooggoodii aqoonyahankoodii intaba way leeyihiin dad maanta hanan kara way yihiin hadday la shaqeeyaan waxa ay ku hamiyayaan isimadooda iyo waxgaradkoodu taas baan u arkaa inay mustaqbal fiican u soo socdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn shacabka ku nool shaqal arintaas waxay la mid tahay waa wixii lagu qabsaday Sool iyo Sanaag iyo Cayn ree hebel baa Puntland galay hargeysa ayay nolol ka horeyn reerba hargeysa galay ayaa Puntland nolol ka horeyn waxyaalahaas waa waxyaalihii hore loogu libiyay waxaan u malaynayaa dadku maanta waa aragnimo inay qabaan inay leeyihiin waxa reer kala ordaya
إن أي تا إيه وحي لقصو دحلي أي أركان وحن سجلته داد كشعب كا إسول يسراق يود شيء داد ده حدود حمارك ده حيسماها وحيالا يرو اسكف خوصي وايجران و دقالا يرو دعي وان لغي هشيقا رقع انتا لغو هيا لكن كوح ير اما شخصيات دان قارالي با دادك وحوو شيقيان هل كاسا دان تيني كوچرتا دبانا نوالي با وحو سلي يكا ير وحو هلو كار ير كين وحو هلو بادو حكيه لي دونتا وهذا الكي اها تلا اضياشي كهل يي عينبا waxaa hadaladooda qaar kamida wax laga yaxyaxo ah ee Siilaayo ama Soomaaliland ay intada noo calaaliya anaga waa liqayna intada noo calaaliya anaga waa liqayna waa hadaladii odayaashii lageeyay meesha ee koofiyadaha loo galiyay ay ku hadlayeen taa umay la mid tahay ha ogaadeen dadka leh jeebal baalka la idin gooreeyo intada calaaliyay oo ayaad doorisan inaad ka liqdaan dad dhacaankii ka dhameystay sidaas baad dhuxulkeed weeyaan shacabkuna maanta isha waleeyihiin aragtida waleeyihiin way garan karaan waxaan ku talinayaa shacabka Soomaaliya saraag ahayn war waxa aad leedihiin u kala dheereeya waxa idinka gacantina ku haystaan u kala dheereeya laakiin wax ninkale gacantii ku jira ha u kala dheereeynina